ma ina haji matan ba ta yi ha na azad duniya akhir saban islam ta qoqday duniya akhir saban iman ka beeshay duniya akhir saban hada ilma hayar duniya akhir saban ina yafduubto duniya akhir saban aqooni siisay duniya akhir saban waati ayeeda duniya akhir saban isku khaaye eega duniya akhir saban duniya akhir saban aniga ya islam ta duniya akhir saban hooyo hey hooyo ho na na ho nagata waxaad dhulka ka gurtay doonay meen maya ana dhigay hooyo adaan ku sii dhibo marku yimaada yaan lahaasi an hata walu joogsade laguma joogsane waa kana waa wasidu yahay adigu waa tan garanay adigu tumaadahay anagu aniga waris baa la ilaada adigu garan ma isidee waris maan gurigeega ma tin sanoon ma soo hooyada geelo yilma nohayno imigana jiciid kuma wada jirin wallah ma islaanti bergi daawo anaga xadaalahay aniga ma ahayn anu waxba ma hadaasi ilaan qofku waa qof maraana waxaan ku yihi hooyo maran haa waxaan ku yihi alla waa ina fi sida aha alla subhanallah hooyo lacagta nigida aabahay baa nagu qabsanaya aabaha maka qadaysaa madaxda xaafada way naga sanqadaysaa dee maya jeeb gurido aabaha ka qarso waxaad ku cuni doontaa shaaha iyo baad ku cabcabiye hadaba faanta iyo baad siisaa inamada yar baa naga qaaday hadaba nasii dhaafi nasii dhaafi inamada yar yara hayaana ku sii dhaafinay nawadi nawadi ya subhanallah ina ka yar tacliintu leeyahay haddaad ogtiinood aragtaan allah ilaahu na dilo hana doorin ducana baa ku jirtaa habaar buu dadku mood ala ilaahu hana doorin waxaan ku leh horta maxaad guriga sidii tuugta ugu soo gashaa tuugtasabaqarka lama soo garaa guriga horta waa baakhaar baa horta dad badan ah oo maxay ragga sii baxayana maxay ahayn raashibaa laga miistaa meesha aslka raad badana gurigu siduu yahay raadka ayaa jooga adigunbaa soo galay ninkana waa ninkii maraanka ahaaye u dhalay xaaji mataane maraan lahaane intaa waa lay gurayaa wuxunbaa dhaafaya xaggaana waxbaa u socda xaggana waxbaa hadda waan aqaanaa godadla waryahe anuu shan nin baan hortaa soo guursaday markuu raggu wax u jeedo ayuu yidhaa maxaa halkan sida yidhi gidaarka ayaa la hadlay halkan ayaa ku fadhiistay maxaa weelka caynkan waxaan ku yidhi waryahe asalkaba kolkuu raggu danaha ka hadlaad iniguna godeedla ku sheegtaa eer godeedla kuma sheegnaydadkana dhaafayee na jiidhayee dhan walba u socda nagala hadla ka soco arinjeedadaagurigan iga daabaa waa in xaaji makaankii maraanka ahaa weeyaan baan ku ihi ya xeryaha dowladda ciidamadu iska galaa halkuu doonuu iska galaa meel waliba uu mudaxilea ninkaasi ay qolada kala qaadatay weeyaane ama kii aabihii lacagta lahaa dee kii aabihii lacagta lahaa lacagtii meel walba muxuu dabiibi waay meel walba wuu meeyeyo shalayta ugu dambaysay wuxuu geeyey new york miyay lahaayeen ayuu geeyey haa ko dee waxba siyaa lowdah aa waa siyaa lowdah kaa seexay aa wuu taqsiiran yahay waxaan ku yidhi bal kuwii sidaa ahaabaa guriga imanaya kuwii fayoobaa ina maxay samaynaya soo iska iman maayaan iyagu isaguwii sidaa ahaa ee sidaa ahaabaa imanaya gurigaygii imanaya ee iyagu gidaar soo celiyo mooyaane meel walba way galaan xeryaha dowladday galaan maan ku yidhi igadaa haddaba uusan qadhbatay gurigu ee waxba ma badanigadaa maanta inta kadib yaa gurigaa dadku arka ee dadna ma iman kuuna iman maayaane shaydaanka iska naaro maxaad imiga wadaa idinkii baa shaydaan nagu noqday dee shaydaan baad nagu noqotee shaydaan baad nagu noqotay how ya hoy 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 ilaahay miyaanad ka yaabeen miyaanan islaama ahayn maxaa labadii caqaarood ee jaaka aad iga qaadatay aad ii siin weyda meecaad miigano ilaahay miyaanad ka yaabeen ma sidaasaa lagu yahay dadnimo waa maxay sidaasi deegasi lacagtayda maana waa laba mid waa mideer baa mid ahaa mideer way qabsatay oo aan idhi anaa kuu keenaye iska sii daaagu leedahay lacagta maaniga xaggee ayigaleeda mid yar baan ka reebay de kolley maanu baa laygu yeelanayaa maya adiga surunka la wareer meelkasta ka moreegaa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 
يا
miyaanad isla yaabaynin oo ana sarafdaada dadnimadaada anad waxba isku lahaadaynin sawna la odhan maayo dumarkaan beri doora diiqada weji maan la hortag saw dumarkaa jaadka ka boobaysa inaysaantaasi mari waada ah odaygeedu jaad ku booba saw la odhan maayo waad iska hadlaysaan ruux moogida waxa dhacay hortay wareys maxaan ku wareysanay sharafdayga dibad ma taranka ma sharaf laanahay niqaad loo qabqabsada may laakiin waxa meesha ku jira aan ku warramay in wareyso ha soo boodine waa maxay dhadeen maxaa ku jira dee waxa ku jira gabadhan beryahaaba sidii shimbir malabtibaysa ay igu wareegaysa islaanta iska fur innagu aan dawaafno dibeedna xaggan shuqulan hehe markaasay dhegi waan maya diiri yeeli maayo markaasaan haddana eeg markaasaan ma dhaqaaqda markaasaan maya markaasaan ma raacdo markaasaan maya markaasaan markaasa ii iljabisay markaasaan ii markaasaan iskiijay markaasaan madaxa taagay markaasa way soo dhawaatay oo markaasay soo socotay oo markaasay igu soo dhawaatay markaasaan gaashsutada u qabtay marka arrinta waxa loo socdo oo dhani la waxay tidhi haddaad ceeb taada magaalada haddaan kaa saari waayo aniga iyadana saa u kala qaadi waay imika shaqadii baa la wadaa qaadkan lacagtana bixisana lay nagu male laakiin waan isku furanay laakiin intii aniga ay qaadi lahayd labada mi jood lacagtooda ha qaado ee waxaan ku ori noo tara bal aniga hadal ha ii badinide warku waa sidaa maalaa ku ogina caynkaasi ku tidhi kee oo nabdu sidan ay u jeedaa ma wax kala oo ilaa guriga naha qaad la ii qabsada aniga miyaan arki jirta xaggeenka arki jiro maxaa kuleh maxaan kuleh isaga har haddaba haddeed waa shaqa dumar bay gaadhay aduu shaqo kuma lihin hadaanasida shalmada u laadlaadin heede oo aan lafa laga gurin intaan dhalay sinaan ku dhalay maya maya waxaad yeelaysaa waxba haynagu laynin imika waa shaqa imika lo bad waxaan u malaynaya wax laygu duldaasa garan maayo dariiqaaba ma u baxay maba maray saasaa dumarka imika igu noqo imika gurigaba ka bixi maayo kama baxay turbuna ma ciyaarayo qaadna meel lama tegayo anigaybaabaar oo saw raggu markuu salaadiisa soo tugado aqalkiisun ma soo noqdo islaantiisinu iskama garab fadhiyo sidaasaan yeelay oo imiga akhiraseerin maaho naagii ariiqa ragga kuma qabsan wakaa baasi wey xaasha meel kale tegi maayo dee ha tegi anigana taasi aniga igu hallee baa ku ii igu hallee ina maryo inagu dilin dadkana ha inagu layni asalkaba waa